ololahan nadaafadeed oo ka dhacay degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir ayaa waxaa ka qayb galay gudoomiye ku xigeenka maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir Ismaaciil Shuqure, gudoomiyaha degmada Kaaraan Umar Meyre Macow, gudoomiye ku xigeenka degmadaas iyo gudoomiyaha dalada dhalinyarada ee gobolka Banaadir. Waxaa sidoo kale la sii ka qayb galay hanweynka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir, gudoomiye ku xigeenka maaliyadda ee maamulka gobolka Banaadir Ismaaciil Shuqure, gudoomiyaha degmada Kaaraan Umar Meyre Macow ayaa waxa ay ka warbixiyeen ololahaas iyagoo sheegay in la ganaaxi doono cidii loo arkay inay caqabad ku tahay bilic soo celinta magaalada Muqdisho. Sidaad aragtaan, maanta shaqo xoog leh ayay ka wadaan degmadii aan soo marnay, laga soo bilaabo degmada xarunteeda ilaa iyo meeshan hadda aan joognay ee ah iskuulkii Maxamuud Axmed Cali. Waa aragtan waxay noqotay meel qashinka dadka dhan iska keensadaan, xarun qashin ay noqotay. Degmada hadda way u istaagtay iyadoo gudoomiyihii iyo gudoomiyaheedkii waddanka annaga iska leh hadda aanan nadiifsan oo nadaafadda aanan ku dadaalin, qof noo nadiifinaysa ma lahan. Waa inaan markaan qof isbuucii hadda waad arkaysan degmada maalin ay leedahay iyo ma laba maalin oo la nadiifinayo, dadku inay soo baxaan, waqti siiyaan, ajirna waad keenaysaa nadaafaddana. Iimaanka barkiis waaye nabiga sallallahu calayhi wasallam salaamiire. Marka maanta laga bilaabo gudoomiye fasaxa u tihiin dadka aanan nadiifin hortooda in la ganaaxo, ciidanka ilaalada deegaanka adigoo soo adeegsanaysaan shaqada. Waxaan kasoo bilownay xarunta degmada ilaa waxaan joognaa iskuul Maxamuud Axmed Cali oo aan aad ugu shaqaynayna. Runtii waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinaynaa dadka na garab istaagay. Halkan aan taagana hadda waa iskuul Maxamuud Axmed Cali. Waxaad arkaysaan qashinkan tirada badan ee halkan yaalla wuxuu ku fidsanaa laamiga afkiisa hore, iskuulka iyo laamiga derbiga iskuulka iyo laamiga inta u dhexeysa. Baalaan ugu soo qaadnay, wuxuu u baahan yahay in laga qaado. Dhanka kale, gudoomiye ku xigeenka degmada Kaaraan ee gobolka Banaadir Cabdiqaadir Axmed Cigale, gudoomiyaha dalada dhalinyarada ee gobolka Banaadir, ayaa ugu baaqay dhalinyarada ku sugan degmadaasi inay ka qayb qaataan ololaha nadaafadeed oo lagu soo celinayo bilicdii ay lahayd degmadaasi. Olol nadaafadeed oo ugu talagalnay inaan ku nadiifino dhammaan gobolka Banaadir. Dalada dhalinyarada maanta iyo iyadoo kaashanaysa degmada Kaaraan waxaa ka bilaaban olada nadaafadeed iskuuska degmada Kaaraan ilaa iskuuska Sanco ilaa iskuul Gudi dhammaan degmada Kaaraan maanta ka fulinay. Maamulka runtii garab fiican ayuu naga siiyey. Waxaan rabnaa ololaha inaan sii ballaarino. Sidoo kale waxaan rabaa inaan baaq u diro maanta meesha aan nadiifinay, eerida aan nadiifinay, dadka ganacsiga ku leh. Waxaan rabnaa inay maanta u nadiifinay, maanta si nadiif ah ugu tageynaa. Waxaan rabnaa inaa saan ku daa'imaan kormeera ku imaan doonaa haddii lagu arko meeshii aan nadiifin wasaqadan ku aragno. Dukaankaas waa la ganaaxayaa, dukaankaas iyo ganacsigaas iyo gurigaas hortiisa waa ganaaxin doonaa. Ganaax oo maaragta waafaqsan sharciga aan ganaaxi doonaa insha Allah. Iyo Yunis Cali Cumar, Bulsho TV, Muqdisho.